بسم الله الرحمن الرحيم دورونا اكسن قضبضا ورارك الرادية كلمية دور نمدا نوحا وقود دورون خلاف سياسة ديد كتاغن قبل كقدوم الدولة فدرال كأها يكدن بيسمي سوا كعضون شعب وكرن أهجوب بلا ووربحين وركيناتكو مخلي دونتان وفدي وهقامين أي وزير كارمها قدها الصومالية وما أنت تقيد دوسة مريب أو وليلة دالة دعيسة خلاف كأهل السنة بيش عالم كو سومالي لانك دلبطة إنسي دك دك أهل قبطة دور الشادة قلياش قرتدة إيا وكيلة دا دقمدا براوي ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku jirta go'doon badda iyo bariga ah kadib markii cunqabateenta Al-Shabaab ay ugu korortay burbur wadooyinka dawladda federaalka Soomaaliya oo 4 sano kadib maanta dib u bilowday dhoofinta mooska oo dad ay isku xirtay Muqdisho iyo Jowhar oo gabi ahaanba go'day kadib markii uu ku fatahay wabiga Shabeelle hooyooyin ee dhalinyaro isku xilqaamay ka hortaga fatahaad hor leh oo wabiga Shabeelle ka sameeyo degmada Afgooye. Ku dhawaad 200 oo arday oo maanta ka qalinjibiyay jaamacadda Islaamiga ee magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taala Bangladesh oo dhow ruux ku riday xukun dil ah. Iyo diyaaradaha Yahuudda oo duqeeyay marinka Gaza. Madkara ku cel warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba markale ismaqal wanaagsan dhageystayaal waa 4/7 bisha 12 November sanadka 2019 inta aad dhageysateen waa qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa soo saaray maxamed cali maxamed wadajirna waxaa u soo jeedinaya maxamed shuuriye nur iyo farxiye xuseen cali markana u diyaar garooba dhageystayaal isagii oo faahfaahsan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gobolka gado ma dawladda federaalka ayaa ka dambeysa mise waa kacdoon shacab oo ka dhana jubbaland warbixintan waxaa ku eegaya warsoosaraha maanta maxamed cali maxamed Ismariwaaga siyaasadeed ee asalkiisu uu ka soo bilaabday doorasho dib loogu doortay madaxweyne Madobe 22kii bishii Agoosto ee sanadkan ayaa haatan wuxuu isku bedelay loolan siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin dawladda shisheeye kana socda gobolka Gedo ee Soomaaliya gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya isla markaana soo hoodina la Kenya ayaa haatan wajahay dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda waxaana gobolkaasi ku wasugan ciidamada Kenya ku Ethiopia oo la tilmaamo inay kala taageeraan dawladda dhexe iyo Jubaland oo isku haya siyaasadda gobolka dacdooyinka siyaasadeed ee sara u qaaday kulugulahaanshaha wadmadaasi ee siyaasadda gobolka Gedo ayaa in ciidamada Kenya ay shalay la wareegeen amniga madaxweyne ku xogeenka Jubaland oo loo diido inuu galo deegaan dhowr oo ku yaala gobolkaasi diidmadaasi ayuu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen ciidamada Ethiopia oo tilmaamay inay adeegsanayso dawladda dhexe dhankooda ciidamada Ethiopia ayaa horantii bishan la wareegay oo gacanta dawladda ku soo celishay degmooyinka Luuq balad xawiyo doolo oo Jubaland ay ka talinaysay xilma Yuusuf Hussein Ahmed Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ceeb nasiib darro iyo yah ku tilmaamay in dawladda shisheeye ay isku adeegsadaan siyaasadda Soomaaliya waxaan dhihi karaa qofka soo masuulaha Soomaaliya ayaa yahni yah iyo soomaali ku tahay in systemki dawladnimo ama system maamul ee waxaan ku raadayaa Jubaland oo ugu burburiyo waxaan ku raadayaa qowmiyad qowraha jinnabi oo wali waxa uu hadal xadibaantii waxaan ka geystay ee ayaguna ay meedhiin jiraan sidoo kale qowra kale oo jinnabi oo maanta leeyahay amnigii ama amnigii dadkii masuuliyiinta Jubaland waxaa soo hayaa ciidamada Kenyan marka waa aan darro si aan u cabdiro dareenkii aan ka ma aqaan walaalo ee arrinkan heebdeeda waxa qaadanayo oo wax xisaabtamaya insha Allah taala salaam lagu wadiin doona madaxda Kenya ayaa hore waxay si cad u sheegtay inay taageertay maamulka madaxweyne Madobe waxaana maalin ka hor ciidamo hor la isoo tubin xadka Soomaaliya iyo Kenya Senator Nadir oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa idaacadda kulmi u sheegay in shacabka gada ay isku tashadeen isla markaasina ay seen jirin loolan ciidan oo ka jira gobolkaasi mucaaradkuna ay hurinayaan colaas siyaasadeed Ethiopian ayaa maaragtay faragelin ku haya dawladda Soomaaliya ayaa maaragtay maxaa ku jira ka gaabistay xaaladda maamulka Jubaland waxa maamulka Jubaland maxaa ku jira madaxweyne farmaajo wuxuu ka soo bixi waayay wiilada mas'uuliyadiisi ma u maleynayo inay waxaas oo dhan markaa waxaan isleeyahay waxaas oo dhan waxay tahay wax oo dariiq khaldan oo ay marayaan waxba kama jiraan warkaasi dadkaasi waxay way tashteen waxayna isku duubnibeena sameeyeen
الشعب دون يعين دولة دودي لشقة أيام بين نقدين دولة دي دحيه وسارة دي أرمي أبوها شعب دي كتير أنا نينك محام كده أضيع إذا مدي وماشي كويس تي مارك قبيل كقدسنا أو كم حي قبيل مدي وجود دي قرن وجود دي هذا محيط هذا تفرجرين تسياسة الصومالية كيني إثيوبيا محا عواقب حموه كذا لانكر سؤالها سؤالك لو واحد ودي محمد حادر نور وافلا قياسي يا سداد واحد سود الدجنة واحد صحي يعني دول إثيوبيا أهنتي أرواي ذينسا دول في الصومالية واحد كليه ما في كم مغلق حتى حي دول إثيوبيا أنا أقنعي ودنا حرب بدنا إذا ما أرجع لواي واحد البحر ويكسر الجل كرتا وحنا من سنة إن حد يقول ترجع في مع كسمعي كينيان كبا يعني الفرق اللي واحد منك قلنا كذا لكن لم توجد استحاتة سهرك وشاري وحن لما صار إن دل حسنون أو دجناش لك لسمايو وحوي وإن دلك صومالي ببلدي سلوع يا رقلنا حاجة كسر بشر ده أنا انتهينه أيضا أنت كسر قالنا أنا انتهينه وأنا أرمجي أفريقيا كده جلسة روان بروندي مارت رواندا مارت كونغو إذا ما لي شيء أفريقيا كجلسة نحن كسي ولو كسي درم تعمل ده أو إثيوبيا وصومالية شغالة سا كينيا وصومالية شغالة سا واحد كويس مارك حوالي حانش هاد الكواي الصومالية سا سكان واي كينيا عارف حانش هاد شغالة سا بلوك صومالية madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Madobe ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee Kenya waxaana dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in hadii xaalku sidan sii ahaado uu khilaaf siyaasadeed ka dhax awurmi karo wadamada Kenya iyo Ethiopia wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo wali la daalaa dhacaysa khilaafka Ahlus Sunnah محمد عبد الولي توحو ايا وركن مغالا داسي انوغ صدري وزير كارمها قدها حكومة دا صوماليا عبد محمد سبريا ايا مانتا وحوسو غاري مغالا دا دو سمريب عاسمة دا قل مدوك وفدق وزيركا ايا مغالا دا دو سمريب حيو ايما دينا سيدا ايا ودامين لهايين ادسمها مامول كا قل مدوك سيدوكال وزير كارمها قدها حكومة دا صوماليا ايا لفل ايا انو كلانا لغا تو قدقا فرسما دا ادسمها دورشاد مامول كا قل مدوك lama ogeyn wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu kulan la qaadan doono hoggaanka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a maadaama maalmihii dambe madaxda Ahlus Sunnah shir uga socday magaalada Dhuusamareeb jahwareer xoog leh ayaa waxa wali ka taagan yahay dhismaha maamulka Galmudug kaas oo ka dhashay gudiga doorashada Galmudug maadaama hoggaanka Ahlus Sunnah ay ku doodayaan in gudiga aan laga la tashanin amaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aad loo adkeeyay iyadoo wadooyinka lagu arkayo ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya saraakiisha amaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa hore waxay u soo saareen amar ay ku mamnuucayaan in shir dawladda looga soo horjeedo aanan lagu qaban karin magaalada Dhuusamareeb. Dhawaan ayaa lagu wadaa in doorashada gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa waxay si weyn u diiday muddo kororsiga ay dhawaan sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliland. Warsaxafada ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay ka walaacsayeen muddo kororsiga guurtida wakiilada iyo qabasho la'aanta doorashooyinka golaha deegaanka. Waxay sidoo kale sheegeen inuusan jirin dal dimuqraadi ah oo golahiisa wakiilada iyo guurtidu ay muddo intaa la'eg doorasho la'aan fadhinayaan kuraasta. Beesha caalamka ayaa sheegtay in sida kaliya ay beesha caalamka iyo Soomaaliland ku sii wada howlgali karaan ay tahay in doorashada guurtida iyo golaha wakiilada lagu qabto muddadii lagu ballamay ee ku beegan sanadkan 2000 waa sanadka soo aadanay 2020-ka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la dhiso guddi doorasho oo qabta doorashada Soomaaliland kaasoo ay qayb ka yihiin dhammaan saamilada siyaasadeed ee Soomaaliland. Waxay beesha caalamka soo dhaweysay wada hadalka dhinacyada qaar ay ku doonayaan in xasiloonida Soomaaliland aan la wiiqin. Degmada Baraabe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku jirta go'doon badda iyo bariga ah kadib markii cunqabateynta Al-Shabaab ay ugu korortay burbur wadooyinka ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraali oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya isla markaana deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka deeriyay shacabka ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuuna sheegay xildhibaanka in shacabka degmadaasi ay dhibaatooyin kala kulmeen go'doonka ay saareen Al-Shabaab degmadaasi. Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay degmada ka go'doomiyeen bariga iyo badda intaba. Runtii magaalada waa magaalo qadiima oo waqti badan dhisnay.
dul xeebadna ah roobkii ku soo rogmaday buuraha ayaa magaalada saxan u aafeeyay guriyo badan waa ku dudumeen jidadkii la marayna waa go'aan waana go'doon oo meel wax u soo galaan ma leh dibta waa xiran yahay badda waa ka xiran tahay runtii maciishada laftigeeda dabaab sii waayo waxay u baahan tahay gurmad dowladeed iyo gurmad caalami way u baahan tahay marka waxaa nagu baaqayaa dowladda federaalka waxaa waaya jidadka go-ayaan bareedka iyo baraawo inta u dhexeysa ilaa 2 kilomitr waayo dhibaato horaad jirtay oo kooxda nabaadiidka jidadkeed aan waxba loo soo marsiin karin oo shacabkii ay ka baqayaan hadday badda soo marsan lahaayeen ninkii badda soo mariya muxuu aga doontiisii asagaa la dilaayo marka go-doonkaasi hore ugu sii jirtay go-doonkii waxaa ugu dartamay roob baa usii darsanay sidoo kale waxa uu madaxda dowladda ugu baaqay xildhibaan Faraale in arintaas ay wax ka qabtaan oo ay kaga dulqaadaan dhibaatooyinka haysta shacabka degmada Baraawe. La dafal aniga markaan shacabka u sheegay mas'uuliyiinta go'aanka baa u sheegay gaartii xildhibaanada waa gaartay inay ku dhigdeen ka yeeshaan arinta ayada dadkan doodan ugu jiro loo soo gurmado ayaa loo keenay soo loo keenay wax loo keenay waa ugu insha Allah bas hadii aan diyaaradda helo oo baxana insha Allah wax si degdeg ah u qabaneyna kulli annaga iska bilaabayna gurmadka dawladda dhexana waa la kaashanayna hay'adaha caalamiga ah waa la kaashanayna insha Allah dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxay go'doomiyeen degmooyin ka tirsan gobolada dalka isla markaana shacabka u diiday inay helaan adeegyada ay u baahnaayeen waxaana taasi ka dhalatay dhibaatooyin fara badan oo soo wajahday shacabka ay go'doomiyeen Al-Shabaab dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 4 sano kadib maanta dib u bilaawday dhoofinta mooska sida warkan uu ku faahfaahinay Ahmed Maxamed Ibrahim muddo 4 sano ah kadib maanta ayaa si rasmi ah loo dhoofiyay markii ugu horeysay 2 container oo sida moos ka oo kamid ah dalagyada ugu badan ee Soomaaliya u iibgeyn jirtay dalalka caalamka mooskan ayaa loo dhoofiyay dalalka boqortooyada Saudi Arabia iyo Turkiga kadib markii la hubiyay tayadiisa sida ay sheegtay wasaaradda beeraha wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo ka hadlay munaasabada lagu dhoofinayay mooskan oo lagu qabtay degmada magaalada Muqdisho ayaa ka sheegay sida tan waxaan maanta halkaas u nimid inaan ka wada qayb galno munaasabadan lagu soo gootinayo moos loo dhoofinayo waddanka Saudiya iyo kuwa kale loo dhoofinayo waddanka Turkiga waa mooskan waxa weey markii ugu horeysay muddada la dhoofiyo 5 sano aan filayaa 4 sano ka hor moos waa dhoofin jiray laakiin mooskan waxa kaga duwan yahay moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray shaqo runtii aad iyo aad u badan oo diyaar garow loo sameeyay wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska ee duunka loo dhoofiyo wuxuu kaloo dheerayay inuu tayadii mooska Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyay oo isaga kaloo yahay haday tahay xagga xajmiga iyo haday tahay xagga dhadhanka waxay fura u tahay balaqaadkii arinta qayb ka tahay balaqaadkii dawladdu ay sameysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddanka loo lahaan jiray oo mooska ku ka yahay alaqaada horo sameynay ayay waana fulinay waxaan rajaynaynaa in beerleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerleyda mooska suuqyada dibadda waa diyaar runta ganacsiga iyo dawladda iyo wasaaradaha waxa ay uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo tayo leh oo la geyn karo mooska Soomaali aad baa loo rabaa sumcadiisu xirkay maraysaa adduunku waa sugayaa mooska Soomaali uu soo noqday waana socon doonaa hadii la aydno oo maandaqayna wasaaradda kala oo runtii faasiliinta badan u sameysay ganacsada mooska rarisa maanta laga bilaabo si joogto ayaa loo dhoofin doonaa khudaarta ka soo gooda Soomaaliya iyadoo la hubiyay tayadooda arintan ayay ku sheegtay wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya balanqaadii hore ay u sameeyeen madaxda ugu sareysa ee dalka waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa gabi ahaanba go'day kadib markii uu ku fatahay wabiga Shabeelle Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar ee Muqdisho gaar ahaan kuwa hoomeyda ayaa hakad galay is socodkooda kadib markii ay saameyn ku yeelatay wadada laamiga fatahaad wabiga Shabeelle ka bacday tuulada Maandheere biyahana waxa haatan ay hareeyeen wadada inta u dhaxaysa deegaanka Gololey iyo Raaxoy halkaasoo ay gaadiidka kala wareeg ay ku sameeyaan gaadiidka ka baxo magaalada Jowhar ee qaada dadka shacabka ayaa wuxuu ku egyahay goob ay gaarin biyaha wabiga Shabeelle gaadiidka ka soo baxo magaalada Muqdisho uu ku egyahay goob kale oo aysan gaarin
biyaha wabiga Shabeelle mid ka mid ah darawaliinta ka haysa gaadiidkaasi oo lagu magacaabo Xasan Sheikh Ibrahim ayaa igu warbixiyay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar ee Muqdisho. Marka hore Bashiir waxa dhibaato taag waxa kamid ah meel lagu safra male jidki bi baha gashay baawurkii xamarka soo baxo waxuu ku qasbay inuu gudka ka biya ka xago istaaga baawur kale intuu ka baxaa dadku waa kala wareejinaa dadku maxay kala wareeg waxa maqal jir xamar jidka duuxriga kala wareega li jira dibiya kala wareejay dibkaas aan nahaayo dadkan waxa waa dhibaatadan markasta ku soo noqoto waxa uu ku ma aha san walba ku soo noqotaa maxay hadda biya lagu eesan iyo biin roobka do dhaca hata meel lagu safra male jidku waa kala go'a ayaal baabuur weyn hadda badeecad waa dareemaysaa dadka rakaabka dhibaato weyn ay qabaan caruur ay wataan alaab ay wataan meel lagu qaada male waa loo lugayna qofku wuxuu lugayna muddo adiga 40 daqiiqo ilaa 45 waa hal saacad wax dhan uu lugayna dhibaato ugu weyn meesha ka taagna intaas ah markii intee waa meesha kala wareega biya ee wabiga ay gaareen markii goreysa golle ilaa waxa waa ku raaxi isku aadanta intaas waa meesha lugayna waa bi baxada waa wax kala ma aha roobki bi ma aha roobku waxa ugu darwa biiba hadoo wax yar roob dacane baawur kala wareeg xataa ma soconayso maxay baawurku ma wax soo karo maxay meel uu ku safra malaha ha baawurki waxa waa inta ka baxo joor ka baxo wuxuu ku ogyahay raaxi uu ku ogyahay dadku waa lugaynaa baawurka xaq ka soo baxay gol uu ku ogyahay dadku is dhaafay maxay dadki joor uu soo socdo baawurka inta ka baxo soo raaca kala wareega sidaas waa bii wubiga Shabeelle waa oo wax saas dhibaatada ugu hayo lacayil lagu raaci jiray gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Jowhar ayaa sare u kacay taasoo markii hore lagu raaci jiray ilaa iyo 170 kun oo shilin Soomaali ah haatanna lagu raacayo 200 oo shilin Soomaali ah taasina ay sababtay fatahaadda wabiga Shabeelle ee goysay wadada laamiga ee xiriirisa degmada Jowhar iyo Muqdisho Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar dhanka kalena degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose ayaa waxa ka jirta waqtigan cabsi la xiriirteen fatahaad oo halkaas ka sameeyay wabiga Shabeelle dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isu xil qaamaan sida ay kaga hortagi lahayn fatahaada Axmed Abuukar Sabriya ayaa Afgooye warkan ka soo diray waxa ay soo taraysaa cabsida laga qabo in uu fatahaadu xoogan sameeyo wabiga Shabeelle oo bartamaha ka mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose fatahaadu aan sidaasi u badneen ayuu saacadihii la soo dhaafay ka sameeyay wabiga meelo aan ka fogeyn agagaarihiisa waxaase laga cabsi qabaa in ay fatahaadu sii xoogaysato oo ay saameyn u geysato xaafadaha ka agdhowjiinka wabiga. Waxaa jira dhalinyaro iyo maamooyin isxilqaamay kuwaasi oo dadaalo dheeraad ah ku bixinaya in aysan dhicin fatahaadu xoogan oo uu wabiga sameeyo. Mid ka mid ah dhalinyarada si isxilqaanka ah uga hortagaysa inuusan fatahaadu ba'an geysan wabiga Shabeelle ee Afgooye mar ayaa khadka telefoonka igu waramay iyaga oo ku howlan caratuurka meelaha hadda uu ka soo fatahayo wabiga. Waxa uu ii sheegay in maalmo ka hor ay bilaabeen dadaalka ay ku bixinayaan in aysan dhicin fatahaado xoogan oo saameyn yeesha welina ay wadaan dadaaladaasi. Adigu dhawaad maalintii afaraad waa maalintii saddexdii ka shaqeeyay waayna waa fadhi oo baan ka shaqada aan qabanay waa maalintii saddexaad oo aan tahay. Si dhalinyarada deegaanka oo dhalinyarada oo caafad qaraan dhalinyarada reer Balburiyo isku soo waawulay maana hoos ka qabsaday oo taraad kale aan tahay. Bantay. Waa biyaha wabiga ayaa gaararka jabsanayay maalmihii aynu soo dhaafnay kadib biyo hor leh oo uu ku soo daray dadkii degnaa meelaha ka agdhow wabiga Shabeelle oo bartamaha ka mara degmada Afgooye ayaa isaga baxay guryahooda cabsi ay ka qabeen in ay dhibaato ka soo gaarto fatahaad uu sameeyo wabiga balse saacadihii u dambeeyay ayuu wabiga bilaabay in ay biyihiisa banaanka u soo baxaan uuna ku fataho goobo isaga ka agdhow Axmed Abuukar Sabriye idaacadda Kulmiye Afgooye wararka magaalada Muqdisho hadii aan dib ugu soo laabna dhageystayaal ku dhawaad 300 oo arday ah ayaa maanta waxay ka qalinjibiyeen jaamacadda Islaamiga ee ku taala Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya. Munaasabada ay ku qalinjibinayeen ardayda dhigatay jaamacadda Islaamiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacadda Islaamiga, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo waalidiinta dhashay ardayda maanta qalinjibinaysay. Gudoomiye ku xigeenka Jaamacadda Islaamiga Cabdiqaadir Cali Muumin oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacaddaasi iyo tiradooda intaba. Maanta waxa weeyaan xafladda qalinjibinta dufcadii 15-aad ee Jaamacadda Islaamiga ayaa halkan u joognaa. Ardayda qalinjibinaysa maanta tan xafladda loo qabtay waa 200 iyo 83 arday weeyaan.
waxay isku jiraan kulliyada kala duwan, kulliyada shariicada iyo qaanuunka, kulliyada dacwada iyo usulul diin, kulliyada waxbarashada, kulliyada dhaqaalaha iyo maamulka. Intaas ay isku jiraan kulliyadan xafladda loo qabtay ee qalinjabinaysa jaamacadda. Sideeda waxaa la aasaasay 2011 ayaa la aasaasay. Maanta tana waxa weeyaan 2019 arkaysa dhinaca kale, ardayda maanta ka qalinjibisay Jaamacatul Islaamiya oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magaciisa waa Yunus Cabdisalaam Diriye oo maanta qalinjibinayo Jaamacadda Islaamiya. Waxaana weeye difaacadii 15-aad, waana ku faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan soo wadnay afartii sano aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Yaad u mahadcelinaysaa marka? Waxaan ugu mahadcelinaynaa awalan waalidkeena Sami, macallimiinta Jaamacadda Islaamiya. Maanta farxaddan aad ka qiimaha badan muddo markaan ku soo jirnay daraasad waxbarasho oo ilaa 4 sano ah oo jaamacadda qaybteedii koowaad ah. Waxaa halkan uga hambalyeenayaa labadeed waalid oo intaas tashjiic iyo dhiirigelin iso sameynaya iyo dhammaan waalidiinteyda walaalahay caruurteeda laftirkooda qof reer lebaanahay caruurteeda waayagana in badan ku sabraay maqnaashaha fara badan aan ka maqnaa. Dhammaan waxaa leeyahay maanta waxay la wadaagaysaan farxadda hambalyo. Dufcadan maanta ka qalinjibisay Jaamacatul Islaamiya ayaa waxay noqonaysaa dufcadii 15-aad ee ka qalinjibisay jaamacaddaasi. Halka warkaasi dhigaysaa kala socotaan wadaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadkii caalamka, hadii aan eegno maxkamadda sare ee dalka Bangladesh ayaa xukun dil ah waxay ku riday ilaa 7 ruux oo ka mid ah Islaamiyiinta dalkaasi. Ragan la xukumay ayaa loo heystaa weerar ay sanadkii 2016 ka geysteen baar ku yaala caasimadda dalkaasi. Weerarka ka dhacay caasimadda Dhaka ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen ilaa 5 dagaalame, waxaana weerarkaas ku dhintay ilaa 22 ruux oo badankood ay yihiin ajaanib. Weerarka waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee dalka Bangladesh ka dhaca, iyadoona dadka weerarka ku dhintay badankood ay u dhasheen dalalka Talyaaniga iyo Japan. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa sheegtay kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka ee Daesh. Gudana dhigaysayaal, warkii doonimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, inta ayuu ku idil yahay cidda warkaygu seegay. Waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay radio kulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeenna xiga, amaana Allah.